ololaha lagu qabqabanayo kana dhanka caruurta darbiyo jeefka koolistayaasha iyo garaabistayaasha ayaa ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaana hawshan loo xilsaaray saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliyeed. Howlgalka intuu socda ayaa waxaa gacanta lagu soo dhigay in ka badan 20 qof oo qaarkood ku hubeysan tooriyo xilli ay dhuuqayeen maandooriya xabagta ama koollada afkuna ay ku haysteen garaabada jaadka. Qaar ka mid a dhallinyarada la qabqabtay ayaa sheegay xilliga ay bilaabeen cabista maandooriyaha waxa ayna dowladda ka dalbadeen in la siiyo fursad ay wax ku bartaan. gaashaan la saraxa xasan cumar afrax oo shir jiraa ku qabta goobta howlgalka lagu xanaaneynayo uu ka socday ayaa warbaahinta la wadaagay hadafkii ujeedka laga leeyahay. Maanta waxaan halkan u joognaa annagoo fulinaynaa amarka iyo ujeedooyinka hadafka ciidanka dowladda Soomaaliya, ayaanu waxaan ka qabanaynaa halkan amba aan ku samaynay howlgal aan ku nidaaminayno annagoo hadafka ujeedooyinka raacayna dowladda dhallinyaro oo cabtooya oo dhibaato ku haysa halkan oo gedo iyo dhaxan iyo dhibaato ay ku hayso, islamarkaana dowladdu ay ugu talagashay inay xanaanayso ayaan halkan howlgal keeri ku qabanay. islamarkaana waxa uu ahay aad iyo aad muxuu ahay aan u soo habaynay annagoon waxaba yaraatee xabad lagu ridayn amba la dhibaataynaynin ayaanu halkan isugu keennay sida sawirka iyo ka muuqata iyo hadalka ay ku hadli doonaan wariyaasha xoogahay jamhuuriyadda Soomaaliya. ayaanu halkan ku qabannay xoogahay shir jaraa'id ku qabannay. shirka jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay hadafkii iyo ujeedooyinkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo in dadkaas laga aruuriyo magaalada Muqdisho iyo gobollada iyo dhammaan laga aruuriyo islamarkaana la xanaaneeyo. ayaanu hawshaasaa ka bilownay waanu ku guulaysanay. haddana waxaan geyn doonaa haddii Ilaahay yidhaaho xarunta dhaqan celinta ee Cabdicasiis ee Kandare ayaanu geyn doonaa. dhammaanna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa in laysu gargaaraa. dadkaas waa dad dhibaataysan, waa dad dhaxan hayso, waa dad xoogahay cabtooya, islamarkaana ay gacanta ku haystaan haddeerba koollooyinkii iyo muxuubahay iyo shaqadii ay ku dhex jireen ayagoon wax hooyo aan haysan. dowladda Soomaaliyana ay ku tahay xoogahay inay xanaaneeyaan dadkaas. ayaanu saaka howlgal ka samaynay xamarweyne ee muxuubahay meesha la yidhaaho muxuubahay ceelgaabta iyo agagaarkeer oo dhan aan ka qabanay dad ilaa 20 ku dhow. haddana waxaan u gudbi doonaa xaruntii lagu xanaanaynayay oo dadkaas wax ku baranayeen. dadkaas waa dad hadda xoogaa gaaraya waxaad ciidanka asluubta taliyaha ciidanka asluubta iyo awaamiirtiisa anaga ku shaqaynayna iyo dowladdaba waxaa hadda xiraysan 420 oo ciidanka asluubta uu xanaaneeyo oo ku kala jirta xarumooyin kala duwan ayay ku jiraan. xarumahaasna waxaa lagu xanaanaynayaa dadkaas. kuwo kalena hadda bisha soo socota inaan haddii Ilaahay yidhaaho inaan howlgal kala qabanno ayaan rabnaa oo haddii Ilaahay yidhaaho oo sidaan oo kale ah. waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta ganacsataa iyo intii hay-ad haysa oo local iyo xoogahay dibaddaba inay dadkaas ay gacan siiyaan si ee loo xanaaneeyo islamarkaana xoogahay waxbarashadooda caadiga aheyd ay ogolaan xagga isboortiga, xagga waxbarashada iyo xagga dhaqan celintii wixii oo dhanba inay ogolaan. sidaas ayaa looga baahan yahay. dhammaanna wariyaasha iyo dadka dhegeysanaya dhammaantiin iyo Soomaalida waxaan leeyahay iyo dowladda way mahadsantihiin. intaas ayaan hadal ku soo gabagabaynaynaa. wixii su'aalo diyaaran oo ah howlgalkaanu wuu sii soconayaa, sitimaan walba wuu sii soconayaa, waana wadi doonaa. haddana inta annaga aan hayno iskama wada xiraynayna, waa baaraynaa. waxaan u aragno inay wax cabtooyo ayna ahayn, waa sii daynaynaa. wixii waxbarasho iyo joogis rababa say hadda noo sheegeen qaarkoodna, xarunta ayaan ku xanaanaynayna. dhallinyarada ayaa ku dhibaataysan magaalada Muqdisho waxayna daris la ahaayeen dhaxanta qabowga ee leedahay dibjirnimadu. Muuse Maxamuud Ciiso, Muqdisho Filmis, magaalada Muqdisho.